oo kulan lagaga hadlayo xuquuqda insaanka oo ay ka qayb qaadanayaan 132 qof oo ka kala socda 23 tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo waliba 22 kamida meelaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ee gudaha magaalada Burco ayaa waxa maanta uu si rasmi ah uga furmay xarunta ururka SOS ee magaalada Burco. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf oo Baxle oo albaabada u furay kulankan oo socon doona muddo 6 maalmood ayaa waxa uu kula dardaarmay inay kaalin muuqata ka qaataan xuquuqda insaanka isla markaana xuquuqda insaanku yahay buurishay aad u muhiim ah loona baahan yahay in la ixtiraamo. Madaxa xuquuqda insaanka ee xafiiska qareenada haweenka Soomaaliland Liban Cabdi Xasan ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyay sababaha keenay in kulan noocan oo kale ah uu ka furmay magaalada Burco loona qabto guud ahaanba magaalooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer ayaa waxa uu tilmaamay inay ka dhalatay daraasad ballaadhan oo lagu sameeyay gobolka Togdheer isla markaana ay keentay daraasadaasi in gobolka Togdheer sida ugu dhaqsiyaha badan looga taabageliyo kulamo seeska loogu adkeynayo xuquuqda insaanka. Nasir Cabdi Samad oo ku hadlaysay afka looyarada haweenka ee magaalada Burco ayaa iyaduna waxa ay tilmaantay in xuquuqda insaanku aanu ahayn mid laga soo dheegtay meelo aan habboonayn balse uu yahay bay tiri mid laga soo dheegtay shareecada Islaamka. Cali Dhuux Cismaan iyo waliba qaar ka tirsan ka qayb galayaasha rag iyo haweenba isugu jiray ayaa waxa iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen halku dhigyo ka turjumaya qiimaha uu leeyahay xuquuqda insaanku iyo sida loogu baahan yahay in bulshada laga dhaadhiciyo. Kulankan lagaga hadlayo xuquuqda insaanka oo noqonaya kulankii ugu horreeyay ee lagaga hadlayo xuquuqda insaanka ee lagu qabto magaalada Burco ayaa dadkaasi ka qayb qaadanaya waxa ay isugu jireen dhalinyaro, waayeel iyo waliba haween, kuwaasi oo ka kala yimid meelo fogfog oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sabri.